مسؤوليته ugu sareeya xisbiga mucaaradka wadani way weheliyaan xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira xisbigaasi oo shir jiray ku qabtay hotel guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay kulankii maanta ee xildhibaanada labada gole uu ku horyimid madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isla markaana xildhibaanadu ay ku ansixiyeen heshiiska saldhiga military ee dalka Suutaga Imaaraadka Carabtu uu ku yeelanayo magaalada Xeebada Barbara waxaana ugu horeen madashii hadalka ka hadlay xildhibaanada iyagu kamid ah xildhibaanadii saaka laga saaray fadhigii wada jirka ahaa ee labada gole ay isugu yimaadeen isla markaana ay ku ansixiyeen heshiiska saldhiga military waxaana ka warameen qaabkii looga saaray fadhigii saaka iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa kamid ah hadaladoodii golaha gudihiisa bayna runtii naga saartay aan imiga xildhibaanka kale ee maqanay Cali Haaji dhibaatooyinka ay u geysteen ayuu maan imiga la maqan yahay oo degurgi buu tigay oo uu na soo raaci karo waayay dhibta waxa gaarsiiyay wax kale ma aha waa askartii booliska ahaa aniga kulaha war rag waaweyn ay u daayay bal anaga wax nagu dhufanaysan nagu dhifto waa kuwa dharkayga deesa u galay oo idinka arkaya odayaasha daayay baan kulaha ay anaga wax doonaysan nagu dhifta dhulkaysa u jiidayeen waxa aflagaadada iyo afxumada ayaa iyana aad iyo aadan xad lahayn iyo dhul jiid war dambigaalay waa maxay wallahi waan la yaabanay waxa dhacaya marka waxa weeye wax nidaamsan oo meesha aanu ugu nimi oo hadday hadlaan caynkaa ku sameeya ay waxa gebigooduba ahaayeen marka lama dastuurka waa laga tallaabsanay marka ninka xildhibaanka la xidhayo waayo gudaha iyo dabadaba wax kala maanaan gelin maya baan nidhi xeer ma haysaan baana lagu xidhay xeer kime me aanu ka ansixinne me heshiiskii dhabta ahaa me intana lagu xidhan intaasi xuutiyiinta waxaa ka dambeeya iiraan iiraan unbaa madfac soo tuuraysa iyaguna way ku tuurayaan waa ta Hargeysa burca ku dhacday islaan intaasi go-aanta oo qosqos layso unbaad arki haddii taa aanad shacabow ka dhiidhiin cidna waxa u tarin xisbi wadani waxa u tarin maxay ahayd qolo kale waxa u tarin lafahaaga wax u tarin anu maanta waan quustay anta maaha maalin aanu anaku dowlad la hadlayno waa in dowladi ma jirto dowladi maantay sharcigeedii iyo burburkeedii aynu aragnay maanta waxa meesha haysata waa koox waa koox burcada oo aanan la garanayn oo arxam garanayn oo sharci garanayn oo nixid garanayn oo dad u naxayn oo guur dumar u naxayn oo caruur u naxayn oo calan u naxayn oo qaran u naxayn oo SNM u naxayn oo cid alle ciday u naxaysa aanay jirin waxaanu leenahay saaxil dee iftiin baa idinka maxaa hayd furmay markii aad doonayseenna waanu garanaynay inaad halkaa ku socotaan saaxil inaad baabi'isaanna waanu ognahay inaad aad u dhaarsanayd diyaaradi way duuli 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 oo walle way soo fadhiisan shimbiri way duuli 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 oo way soo fadhiisan kubaddu way laadiyo ilaa halkee bay ka dilu way soo fadhiisan xukuumadda Siilaanyo iyo qoyska Siilaanyo waxaan leeyahay waad fadhidaan waad soo taatiga doontaan waa inoo berbera ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi Ambassador Maxamed Cali iyo weliba musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirro waxaanay dhammaantood ka hadleen heshiiskani saldhigga military iyagoo ka waramay qaabkii saaka ay wax u dhaceen waxaanay dhammaantood ku tilmaameen heshiiskaasi mid aan ku fadhiyin sharciyadda iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa ka mid ahaa hadaladoodii inaynu dalkeenna nin qorisita ugu baaqano oo shisheeye oo aynu waxa weeye maanta inagu aan weliba ictiraaf caalamiya helin oo ina siiya inuu ku ilaaliyo ictiraafka caalamiga wuxuu macnaynayaa inay dunidu ku gurmato haddii lagu qabsado oo xoog lagaaga qaado adaan sharciyada weli helin in ciidan qorisita dalkaaga aad ugu baaqdo ugu yeedha waa yaan daro maan filaynin inaan maanta ciidan xiiso u qabno waxa maanta garanaya ciidanka dhibaatada uu leeyahay bal hadda inta isu jirta ayaga nimankii Soomaaliya inu kala goonay iyaguna maanta waxa la ciirciiraya ciidanka yaa mar kaliya naga saara ninka la doortay maalintii dhawd waa arkayso ninkii kaliya ciidanka diidanay la saaro ahaa inaguna maanta ciidan baynu u baaqayna
مين يسدوا مرينا ترى ما هو ما ينسدوا مرينا وايان درا ادوين رنتي ان انه ما انت عيدن بادي دونينا اد بان رنتي وغا سورجيدنا ماشي موقتا بربرا حدي لغو ميريسن ان بريهن ماشي حق القلب يلبا ولا تغي يا سنه اوغاده اما برعه هاتو اما بورمه هاتو اما عيري غابها هاته بربري مركو سو دمان ساي ساحل حق القلم هو صعن نون هدا انان اسك قوانين حق القلم كان جوكسن مايو مركا ميشو يالبا اما تو برايفتا شخص حاله هذا اما امضو حوض هاته ماشي لاغو اركا حق القلم نا ولا تغياي سدا هل اوغاد حمو سو كبكبين يا سومالي لان شعبي هو يدك يدين تالا دي ما ارغنو وخ لا دغسدو او لا يرا وا دولت مدحوينه انا الله يلي يقيس يقول ينا وهيلينه سومالان مدحوينها او هيلسو oo halaga qabto burcadani magciisi iyo magci dalkaba dishay ee ku xeersan ee iyaga wixii u danahuun raadinaya labada qodob labada lugood beel hadmin inaad gali u yahay inaad demoraadiyad waxaan leeyahay inaad gali ma tahay ku dambaysa hadii dad taasi fusho oo salaag la sameeyo aanu waxan qaba wax inta ka weynina jiraan إن qaranimadii Soomaaliland laga noqday baan qabaa goolshitaagi Soomaaliland in laga noqday baan qabaa waayo cidna heshiiska la gareeyna ee ciidanka keensanaysa Soomaaliland waxay u taqaana qayb ka mid ah Soomaaliya marka waxaan aqbalaynaa in aanu nahay qayb ka mid ah Soomaaliya heshiiska waxa wada gala laba dhinac oo siman shaabiga madan bay ku celceliyeen oo ilaahay saldhig haba la siiyo haddii ay noogu bedelayso ictiraaf laba garan oo isku mid aanu noqonayno marka aad deewa hagaagisa labada xal un baa idin halay baan leeyahay labada xal un baa idin halay in madaxweynuhu baago weelka ka dhacay sharci darreeyay laba in shacabiga dareenkiisa iyo diidmadiisu ay meel marto maxamed umar abdullahi maxamed dariq kalsan tv hargeysa